Guddiga caafimaadka ee ka hortagga COVID-19 ayaa looga dhawaaqay magaalada Buu-Hoodle. Ibrahim Cabdiqaadir Jabaan ayaa warkan soo diray. Kulankan oo ahaa mid lagu dhisay guddiga caafimaadka ee ka hortagga COVID-19 ayaa habeenimadii xalay ka qabsoomay Hotel Rice ee magaalada Buu-Hoodle. Kulankan ayaa ay ka soo qayb galeen isimo, cuqaal, culimaauddiin, dhakhaatiir iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddiga ka hortagga COVID-19 Cabdi Fataax. Guddiinka, haweenka, guddiga caafimaadka gobolka, dhammaan isuduwayaasha kala duwan, madaxa bisha cas, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bacda salaan, guddidani waxay ka kooban tahay qaybaha kala duwan iyo saraakiisha caafimaadka ee kala duwan iyo bahda caafimaadka, hadday tahay madaxa bisha cas, isuduwa caafimaadka Somaliland, isuduwa caafimaadka Puntland, cuqaasha, bahda caafimaadka deegaanka, dhammaan si loo mideeyo xoogaga kala jira kala duwan ee deegaanka ka hawlgala baa guddidan intaba lagu mideeyey. Guddidani ma aha guddigii caafimaadka hore jiri jiray ee shumbiyoodkii waxa ka soo shaqeysay, waa guddi caafimaad oo sida suldaanku ka soo sheekeeyey mar kasta oo dhibaato dhacdo ay isimadu yidhaahdaan guddi degdeg ah la qabto oo cududa midaysa. Alxamdulillaahi rabbil caalamiin, waxaana inoo suurto gashay in 15 xubnood loo iclaamiyo, guddoomiye iyo ku-xigeen iyo xoghayn loo sameeyo. Insha allahu tacaala waxaanu isu taagi doonaa sidii aanu uga hawlgeli lahayn wixii aanu qaban karnay tamartaya. Waxba badan ma qaban karno runtii. Awalla waxaanu hawlihii hore aanu soo qabannay kaga samata baxnay waxay ahayd isimada garab istaagooda iyo ducadooda. Insha allahu tacaala haddana waa ka codsanaynaa inay ducadii iyo caani iyo biyo ayna daba sideen sidii noo daba qaadaan. Waxaan kaloo ka codsanaynaa maamulada kala duwan sidii shubanbiyoodkii ay noola shaqeeyeen ee cududa u mideeyeen ee ay wax walba guddiga caafimaadku u noqotay meesha keliya dadka ka dhaxaysa siyaasadna ka madax bannaan inaanu sidii u wada shaqeynay insha allahu tacaala. Waxaan kaloo oqiraynaa caddaynaynaa guddidan inaysan ahayn mid siyaasad shuqul kule ee ay tahay mid meel waliba ay u furan tahay doonaysana inay samata bixiso dadkan wixii ay awoodo. Intaa waxaan ku darayaa xanuunku waad aragteen oo dawuu bilaabmay oo Soomaaliya uu ka bilaabmay. Waxaad dhegaysateen dhakhaatiirtii caafimaadka sida Doktor Gaboose iyo qofka xitaa ka kaca xanuunkan saameyn buu kaga tegayaa. Walaalayaal, intiinana daawanaysa iyo intiina fadhida iyo intiina arki doontaba waxaan ka codsanaynaa in mas-uuliyaddana loo dhiibay nalagula shaqeeyo, insha allahu tacaala nalagu maqlo. Annana waxaanu rajaynaynaa kolle shirkadaha Telesom iyo Somtel iyo waxbaanu uga baahan doonaa oo nambaradii centerka lasoo wici doonaan uga baahan doonaa, karantiin baan samayn doonaa, wacyigelin baan samayn doonaa haddii lahaydmo. Intubana waxay ku xidhan tahay oo shaqada iyadu ku xidhnaan doontaa sida deegaanka aan ka hawlgalaynaa noo maqlo. Hawshan naloo xil saaray ee guddida masiibadan timi Ilaahay baa keenay, laakiin Ilaahay waxaan ka baryaynaa dadkan deegaankan degan iyo ummadda Islaamka iyo muslimiinta iyo Soomaalida meel ay joogaanba Ilaahay ka badbaadiyo. Waxaan rajaynaynaa insha allahu Ilaahay inuu noo keenin, laakiin dadaal baa la doonayaa. Deegaankan waxaan faraynaa oo odayaasha haddaan nahay iyo dhakhaatiirtii tiimkan 15 xubnood ka tooban laga magacaabay deegaanka iyo isimadiiba insha allahu billahi waxaan rajaynaynaa inaad ismaqallo. Dhinaca kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay qasnajiga guddiga ka hortagga COVID-19 Caaqil Cali Dahable. Aan ka mid ahay inaanu u shaqeyno bulshada ku dhaqan gobolka Cayn si voluntary ah inaanu ugu shaqeyno annaga oo aan cid ama nagu xuquuq siinaysa aanay jirin ama dawada naga riixaysa aanay jirin, inaanu bulshada ugu shaqeyno intii annaguna karaanka iyaga iyo awooddeeda ah inaanu voluntary ugu shaqeyno annagoo ka duuleyna talabixintii bahda caafimaadku bixisay iyo taxadarkii shareecadeena Islaamka wanaagsan ayna fartay inaanu u shaqeyno ayaanu diyaar u nahay 15 xubnood. Waxaanu nahay golo ka kooban qaybaha bulshada oo dhan, hadday tahay golihii dhaqanka, haddii ay tahay dhakhaatiirtii, haddii ay tahay ururadii haweenka, haddii ay tahay bulsho weyntii iyo ganacsatadii, 15 xubnood ayaa qaybihii dhammaa ee bulshadu ay ku jiraan. Anigu waana ku hadlayaa
magacayga iyo magaca wasaaradda aan ka shaqeeyo iyo gobolka iyo magaca dhakhaatiirta ku hadlaya caafimaadka bahda caafimaadka gobolka oo dhan insha allah guddidan waxaan rajaynaynaa inay noqoto guddi si fiican u shaqeysa wacyigelinta gobolka iyo ka hortagga xanuunka waxaan ka hortag uun buu leeyahay daawo saxa ma leh ilaahay inaga badbaadiyo insha allahu tacaala si wacan baynu uga wada qayb qaadan doonaa way guddiis xil qaantay waa wax aada loogu farxo in dad isu xil qaamay inay caafimaadkooda iyo dadkooda say uga hortegi lahaayeen uga wada shaqayn lahaayeen waa guddi dhammaystiran cuqaashiile bahdii caafimaadka dhakhaatiirtiile odayaashiile haweenkiile culummadii magaalada weliba culummadii ay joogto iyaduna waa wax aada loogu farxo insha allah waa wax loo dhammaystiran yahay ibraahim cabdixaad jabaan sum news tv buhodle adeega cusub ee shirkadda dahab shiil iyo ii dahab casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda dahab shee haddaba macmiil adeegan cusub ee casrigaahi waxa uu kuu sahlayaa in adiga oo jooga gurigaaga amabse goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida